magacaygu waa muuse cali aadan waxaan ku noolahay gobol la yidhaahdo utah iyo gobol kale california san diego ee ku taalo waddanka maraykanka tentera amerika cuba menyelamatkan anggota mereka sebanyak 4 kali namun semuanya gagal qisada filmka hadda aniga ka imaaday malaysia wuxuu ku saabsan tahay hadda hore u maqashay Black Hawk Down filmkii hore 1993-gii Mareykanka ka suubiyay dagaalkii Soomaaliya. Hadda hore u fiirsatay filmkaas Mareykanku kaliya lagu xiiseynayay iyo dagaalku kaliya tusayeen eesan meesan tusin markii helikabtarta dhacday yaa meesha ka soo saaray oo nu ku baaba'ay meesan tusin. Soo filmkan wuxuu ku saabsan yahay qisadaas oo arrintii runta ahayd lasoo saaray marka hore ay hadda soo saareen meesha waxa ku baaba'ay Malaysia, Pakistaniga, weliba Soomaali badana meesha ku baabaaday. Weli filmkii hore meesan tusin Soomaaliyu inta u shaqeynayso ay jecel waddankooda inay badbaadiyaan meesan tusin, laakiin filmkan wuu tusayaa. Anigana qaybtaas ayaan jilaa ka naqday. Sida igu suurta gashay filmkan inaan ka qayb qaato horta waa arrin cajiib ah. Anigoo filin iska fiirsanaya haween ayaa WhatsApp app texmas ii soo dhacay la dhahayo aniga qolo waxaanahay Malaysia ka tirsan, waxaan jecelnahay inaan filin aniga soo wadnayn kugu darno. Filinkan wuxuu ku saabsan yahay Bakara. Arrinta marka hore markaa akhrinaya been oo malaynaya dad waa taqaan scam oo dadka dhaco aa u malaynaya, balse Bakara markaa maqlay waa meesha aniga ku dhashay Bakara aan ku soo koray. Arrintii xoogoo run ahaan u qaatay manajeraan lahaa manajerkan waxaanahay arrintan ila fiiri ilana baar. Ani imikuu taximiska iisoo dhacaya habeen waaye manajerada waxay dhahay beriya hawsha galaya labadii saddex beriya ku qaadatay way igu soo noqotay markaasay tiri waa dadkan waa dad run arrintaaneed inaan xoogi saarno waan. So horigadan iskugu socdeen waxay iisoo direen filin qaybta ka mid ah inaan aniga jilo aan u diro, balse iminka ku dhahan filinaan kugu direena keligaaga maa qofka yiraahdanayaan adiga qayb adiguna ku jirta tartanka ku jirta waa inaad u tartantaa inay qaybta ku siiyaan. Labo mar ay iisoo diriyeen laba qayb ka mid ah labadii mar ma suubi videoga u diray way fiiriyeen way ka heleen kadib ma taqaanaa qaybtii isiyeen. Filmaan badan way jiraan oo aniga ku jiro weliba filinka oo filinkan ka horeeyay wuxuu ahaa waxaa la dhahaa Camel on a Stick Apple TV uu ku jiraa. Filinkaas Soomaali badan ayaa ku jirto. Weliba gabar waxaa qorta la yiraahdo Idil Raarer ah oo weliba the producer ta filinka ka ah. Marka aniga arkay Soomaali badana halwadkan ku arkay aad aan u farxay. Marka wadajir markaan wax ku wada qabsanayno wallahi aad ayaan u fiicanahay. Aqabada badan aan hore u soo maray waxaa ka mid ah horta midda ugu horeysa waxaa waaye markaadan garanaynin meeshaad ka bilaabayso, markaadan garanaynin ma taqaanaa yaa la hadla yaa caawiya yaa gacan ii qabtaa, markaadan garanaynin waa midda ugu weyn aan hore soo maro waaye. Midda badan aan la soo kulmay oo aad ugu soo rafaaday wuxuu ahaa saan ku heli lahaa agent. Agent waa qofka adiga shaqo kuu raadinaya, manager waa qofka adiga mataqaanaa gacanta ku qabanaya oo shaqooyin badan kuu soo raadinaya, kuwaase ku heli karaa. Waa midda aniga badanaa aan rafaad badan ku soo maray, balse qof walbaa la hadashay dhahday manajeraa rabaa inaad noqotid oo adigana waxba aad garanaynin lacag ay kaa dilinayaan waxaasoo dhan aniga maan ka siin, qof ii sheega maan garanayn. Marka rafaad badan meeshaasaa ku soo maray. Heerka aniga aan rabo inaan gaaro waa inaan noqdaa dadka filmaanta dhigo, waa inaan ka mid noqonaa tartankan oo dadkan cadaanka iyo asiyaanka iyo carabta iyo filmaanta halwoodka ku dhiga anaga maxaa naga reebo, waan noqon karnaa sooma. Heerkaas rabo inaan gaarno aniga lahaana productionka aniga filmka soo saarno filmkaas halwoodka la geeyo ilaahow maa lagu suubiyay Soomaaliya, balse maa lagu suubiyay Kenya, meesha lagu suubiyay wax naga galama, laakiin filmka Soomaaliya iska leh inuu meel walba la geeyo. Heerkaasaan jecel lahaa inaan gaaro insha Allah.